ilmahana iska soo rita yarna ii keenana korsanaye ilmahana iska soo xaaq intuuna kugu dhalanin. Hooyay aabe meli hooyada iyo abahayaan oo yar bay dhinteen. Dhimashadii bay soo korsatay. Dhimashadiina waa soo leen way soo eriday. Ninkiina waan kala tagnay. Walaalkiina wuxuu igu dhaamay ayda u dhiga ma waraabaha u dhiga aniga culays badiga dulqaadi dib haygu soo noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran janalka Bidan Media. Waad ku mahadsantihiin mar kasta sida wanaagsan ee aad la socotaan muuqaaladanada. Halkani maanta waxaan u soo fadhiistay in aan ka hadlo hooyo Soomaaliyeed, gabar yar oo Soomaaliyeed, laba caruur wadato oo ay xumeeyeen walaalkii la dhashay iyo sayga qabay. Gabadhani waxa ay ku sugan tahay magaalada Hargeysa, jigjigay ka timid. Ilma yar bay ma taqaan hadda ay haysataa. Uur loo bilowday markii ay lahayd, yuu ninkeedi u keenay warqadii uu yidhaahay qaba magaalada. Waladisay wax u jiraan maya, iska bax. Ilaahay hadda, waan la yaayo oo tiri waxa ma taqaan ka khaldan. Waxa igu xigay walaalkii la dhashay ee dadka xigsanaysay, gabadhu waxay tiri agoon baaha marka horeba. Yarajo dad bamaanan haysan ee aniga ma taqaanay banaankayga ka dubur waxa la dhahaa shaqo iyo dad waxa u qabtiyo ya ka xamaalanay aniga li soo fariisay waa ka maanta hooyo noqdo carruur baan dhalay ki dad igu xigay walaal ii ahaana wuxuu ii yiri iska soo xaaq ilmaha waraabaha u dhig taajje horto sayga qabay ee gabadha furay horto ku khaldanaa gabar iyadoo uur leh ma taqaanaa in uu siidaayo haba siidaayo hadana cunug weyn bay u haysay iyo kan intaba daryeelkoodii ma taqaanaa isaga ayaa mas-uul ka ahaa oo laga rabay marka kaasi khalad isaga ka dhacay ma taqaanaa yuu ahaa ballaan u tagno dhanka midka la dhashay horto dadka wada dhashay ee hooyo isku aabaha ama isku hooyada ah waa dadka iskugu xigo dib iyo deef wada qaybsado balse hadda xilliga la joogo waxaa soo baxay dad kula dhashay oo hooyo isku aaba aydin dhaleen haddana kaaga fog qofka shisheeyaha ah xataa gaalka la dhihi karo kaaga shisheeyo fog gaalka musaacada bixiyaba waxaa arkaysaa qof aan qadin oo quraacanin ama mataqaanaa dan adag oo weyn haysatay walaalkii la dhashay ama walaashii la dhashayna lagu tirinayo dadka ugu hantida badan lagu tirinayo oo li hebel mise heblo hebel buu la dhashaa war ninku nasiib badanaa balse wax ka jira malaha maxaa yeelay qofkaas isaga ah wixii hanti ee ilaahay ugu dhiibay isaga keligii ayaa isku koobay hadda ninkan gabadha la dhashay dhici karto in wax badan uu ku dhaamay iyada balse niyada ayuu ka jabiyey oo wuxuu yidhi isku badnow cunuga iska soo rid adigana ilmahana waraabaha u dhig adigana magaalada dhanka gal waa wax qof kastoo arko damiir leh uu aad oga naxayo hooyo Soomaaliyeed baa soo dhaweysay dhar u xirtay xataa dhar maysa qabin way qaadanay gabadha wax ay wadatay ma lahayn dhar jinsi xad wadatay cunug yaraay umushan ay wadataa kii weynaana way wadataa bal xanuun ka badan intaad ku aragtay adiga muqaalka wax yar ila fiirso xukun waxaa la soo dhistay dhacdo dhif iyo naadira mana aha mid sahlan oo qalbigaaga farxad gelinaysa balse u baahan in hore loogu falceliyo falkan dareen kale waa hooyo haysata laba caruura halka ilmihii ugu weynaa lagala hadhay sidoo kale ilmihii alla uu ku abuuray caloosheeda ayaa lagu amray in ay dibadda keento tani waa dhacda dhif iyo naadira markii dambena anoo laba bilood uur le un bii guuri maxaa wataa warqadaadii lacag haddaad rabtidna waan kugu soo dirayaa ilmaha iska soo xaaq markii baana igu dambaysay markaa wallaahi ma garanaysay wuxuu jiraan iyo wax si ka noqday markaa iminkan waxba iskama soo xaaqan ilmihiina waa kan waa kaaste xaafad baana iskala joogaa imika dar ilaahay xalay soo xiraysa ummadda Soomaaliyeed waxaan ku codsanayaa inay dar ilaahay soo caawiyaan.
والله يعني قفهم اللي جي أن هذا الريال لبا هذا ربان لي هاي أن مسوا كرسي لكن يمكن حاجة بانك ولا لهم باي سوا كرسي يستجنا مع قوة حكس النقطة ونعيم كفي كل عالم كيستقل مركو نصيب كي يجح مع ذي مركي هرن عقون يربان سكها أي واحد كل مريه جاي سكها رفستا نك هنا وقصص ويحمي وحفهم اللي جم هاي سطيمك ها هو يا بملي هو يا بهايانو يربان تان ماشي ذي باي سوا كرسي ماشدي نو واسا سول انو يسو يردي نينكينا وان كلا تغني ولالكين و خي غودا ما ايدا و دغما ورابها و دغانيغا علاس بادغا دول قاد ديب هي غو سو نوقو حكون ايام بودا كو سوغنيد مغالدا هرغيسا اي عاصمتا دالكا ايادونا برشدا كا اوساتاي ان لا سو عاويو مادام و اي كو دحداي دحدا حنون بدن و خن دونيا ولالا ان كو عدسدن اي سو عاويان برشدا دام بلغو جرا امنا وا هويدا سدا كو ميل غاردكا غعانتا اوغو هيسا حكون aya bulshada ugu baaqday in la soo caawiyo barku waa amina guriga hooyo aniga ale dibatana xaribaan ku soo xareeyay inaan baaqa keentay jijigati oo meelaha gawaarada dulmeermeen soo kaxaysay inaan tiba keentay inaan tiba gadna ayun xal aan ka soo wareejino ka soo xareeyay marka de hooyo ma dilay waa ku weyno kale waxaan doonay in la caawiyo hooyo mudda Soomaali maxamed soo caawiso aniguna simir garan gurigan ugu haynaya inta ilaahay de uu bixinayo marka dadna hooyo saasay waa inaan taydo kale waa tiino kale waa walaashiino kale deeyay way roobada baanteen wada caawino saadarkay salimka waxay xirantay anagaasi anaga guulgelinay murxaasay ahayd hooyo murxaas ayaa ku soo gashay hooyo guriga tiritir ayaa shashay mudan anaga tusha ka saarnay dibaato badan way soo martay qalantay ma shaqaysan karto deelmaha darkaysan waa baheysataaba marka tiide la caawin loo gurman lahaa way tahay kulay number kana shaashada ay ka muuqdaa qof kasta oo go'daasi garab istaagi kara maanta ay garab idinkaga baahantaa waxaan rajaynayaa dadka walaalaha ah in si gooni ah in isku ixtiraamaan oo qof kasta qofka kale uu garab qabto maxay yeelay meesha kaliya walaalka lagu yahay waa dunidan aakhirada ilaa taaniga si amalkiisa ayaa ka horreeyo heel baa la dhashay ma jirto wax la hadii hebel maanta aad adduunka wax ugu qaban weyd aakhira ugu qaban maysid marka gabadha iyada ee maskiinta ay la deeriyay Soomaaliye aan garab istaagay daawadayaal intaas aan ku soo koobay programkan intaan midkan ka xiga ku kulmeyno habeen.